madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran wareegtaduna waxay u dhignayd sida tan markii aan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa 5aad markii aan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 194aad markaan tixgeliyo warbixinta teliska guud ee ciidanka asluub oo ku taariikhaysan 17/7/2022 markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee ay sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 17/7/2022 markaan tixgeliyey munaasabada ciid al adxa awgeed sanadka 2022 kuna beegan 1424 ee hijriyada waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran oo ay tiradoodu dhan tahay 297 maxbuus cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga iyo sidoo kale raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukumnaayeen sida ku xusan xeerka 29aad ee xeerka ciqaabta guud cafiskana waxaa fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo liiska maxaabiista xiriirka saar wararka telefishinka Star Hargeysa hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group